waxaa duuleedka koonfureed ee magaalada Buura mahgalkii dambe maanta ka dhacay shil gaari kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa sida uu xaqiijiyay taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal Maxamed Nuur Qolombi uu sheegay in laba ruux ay ku geeriyoodeen goobta, halka dhaawacuna uu gaarayo tiro ilaa iyo 7 ruuxa. Gawaaridani shilka galay ayaa kala ahaa bas ay leedahay shirkadda isku socodka gaadiidka ee loo yaqaano Bariga Galbeed, halka gaadhiga kalena uu ahaa nooca loo yaqaano Fetista. Dadkii iyagu ku waxyeeloobay shilkani ayaa loo qaaday cusbitaalka weyn ee magaalada Buurma. Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal Maxamed Nuur Qolombi oo goobta shilku ka dhacay soo gaaray ayaa sheegay in ilaa hadda ay baadhistu socoto sababta keentay shilkani, ayaa waxa uu yidhi: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Halkan waxa ka dhacay sida kaasa shil, labada gaari baa isku dhacay, waxa ku dhintay 2 qof, 7 qofna waa dhaawac. Baadhistina wali way noo socotaa. Markay baadhistu dhamaatay, hadii ilaahay ilaahdo, waa idin wadaagi doonaa hadii ilaahay ilaahdo. 4:20 nimo baa. Wa Jamaal Umar Tubeec, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Buurma.